kulankan u dhaxeeyay culimada iyo saxafiyiinta ka hawlgala warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha magaalada Hargeysa oo ay soo qaban qaabisay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa lagu qabtay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirro, culimaawdiin iyo dhammaanba saxafiyiinta ka hawlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu ka sheekeeyey ujeeddada kulankan loo qabtay. Kulankan wuxuu daaran yahay tabinta wararka ama tabinta barnaamijyada togan ama dhinaca wanaagsan. Waxaa iska kaashaday kulankan culimada iyo bahda saxaafadda, gaar ahaana Soolja iyo Albashiir oo runtii sanadkii horena qabtay. Sanadkana waa sanadkii labaad ee kulan caynkan oo kale runtii ay wada qabtaan. Waxaa runtii naga taageeray oo maanta kulankan noo suurta geliyey madaxtooyada Soomaaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada runtii. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Barbaraawi oo ahaa culimadii lagu soo casuumay kulankan u dhexeeyay culimada iyo saxaafadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ku bilaabi doonaa hordhac afar qodob baan biidnillaahi subxaana wa tacaala mabaadidaa si kooban uga sheegi doonaa. Waxaana ku gebagabayn doonaa hal qodob oo khaatima ama gebagabo u noqda biidnillaahi subxaana wa tacaala. Qodobkaas waxa uu yahay: idinku waxaa tihiin muslimiin haddana saxaafadda ka shaqeeya, marka waa muslim saxufiya. Laba tilmaamood baad leedihin. Labada tilmaamood waxaa horeysa tilmaanta islaamnimada, waxaana ku xigta tilmaanta labaad oo mihnada iyo shaqada ah, waxaanay taasi calaamad iyo astaan u tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanay bogaadiyeen kulankani u dhexeeya culimada iyo saxafiyiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: jira laga waantoobo oo gaar ahaan khaladaad way kala badan yihiin. Qaar baa saameyn ku leh nabadgelyada, qaar baa saameyn ku leh nolosha dad qoysasa, qaar baa saameyn ku leh sharafta dad muxuu ahay Ilaahay sharafsiiyey. Waxyaalahaas oo dhan in loo miidaan dayo oo saxaafaddeennu birmageyda yeelato ayaa muhiima, oo tiirarka dhaqanka iyo diintana ay ixtiraamto runtii waynu u baahan nahay. Sidaas oo kale iyaduna waxay saxaafadda u baahan tahay in la ixtiraamo. Qofka cudurka kuugu yimaada wuxuu qabaad qof walba uga sheegi karin, ama lawyerkaagu waxa aad difaacaysaa aanad uga warrami karin kayskiisu wuxuu yahay maa walba, ayaa saxufigana laga rabaa inuu dareen rasmiya uu qaado. Waan hadalka ugu horeeyaa saxufiga hadafka wanaagsan yeelanaya waa inuu horta dhacdo. Saxufiga wuxuu raadinayaa waa dhacdo, wuxuu raadinayaa meel uu war ka helo, warkaasna wuxuu jecelayay inuu noqdo saxufi waliba warka ugu saamaynta badan leh maalintaas ama sanadkaas ama long timeba taariikhdaba intuu jiro caan ka noqdo adduunka oo dhanba. Mid baa laga yaabaa inuu ciraaq ka soo duubo wax adduunyada oo dhan gasha, dabadeednaa ku filaadaan unbaa lectureska uu ka jeedinayo arrintaas iyo sida uu sameynayo, ama BBC-da. Nin baa laga yaabaa maanta abaaraha Soomaaliland haysta ama gabadh inay ka soo duubto oo adduunyada oo dhan footagekaas oo hadday gasho ay caan tahay, ay caan noqon karto, maxaa ku dhacdaa qofkaas sida hawshaas ay u gashay ama uu u galay laga wada hadlo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsen TV, Hargeysa.